wiil sabool ah oo dhur jeer waayo wuxuu cuno. Tani waa qisada saxiixa cusub ee Liverpool. Darwin Nunes, wiil ka hor inta uusan garoomada Ingiriiska soo gelin ama uusan xiran maaliyadda Liverpool ay ka wada cabsanayaan difaacyada horyaalka Ingiriiska. Qisada Darwin Nunes waxay ku sheegaysaa xaqiiqooyin ku saabsan sheekadiisa oo dhammaystiran, xasuusta caruurnimadiisa ama noloshiisii hore. Si kooban waxay u muujinaysaa inuu ahaa wiil sabool ah oo sariirta u aaday dhowr jeer cunto la'aan, isagoo ismaaweelinaya. Balse inta aan gudagelin, haddii aad xiiseynayso inaan soo badinno qisada laacibiinta kubadda cagta, like saar muuqaalkan 10K oo like, iyo in ka badan haddii aad saartaan qisada laacib kale ayaan idinla wadaagi doonaa, kaas oo aad ku qori doontaan qaybta commentiga oo aan ka dhex xulan doono. Follow the page-keenna si aysan kuu dhaafin barnaamijyadeenna, una sheer garay asxaabtaada. Mahadsanid. Weeraryahankan waxa uu sitaa magac buuxa oo ah Darwin Gabriel Nunes. Waxa uu ifka ku soo biiray 24-kii Juun sanadii 1999-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Artigas ee dalka Uruguay. Waxa uu ifka ku yimid isbahaysiga laba shaqsi nin loo garan ogyahay Bibiano Nunes iyo hooyadii oo lagu magacaabo Silvia Ribeiro. Markii aad eegto wejigiisa isku ekaanshaha, waxaan filayaa inaad igu raacdo inuu shabaho hooyadiis Silvia Ribeiro, inkastoo ay joog ahaan ka yar tahay. Sida la sheego, Darwin Nunes waxa uu ku dhashay hibooyin gaar ah, sida inuu ahaa yaraantiisa cunug xooggan, xashood badan oo aan caadi ahayn dhanka firfircoonida marka la eego, kuna guuleysta nolosha oo dhan. Aamusnaantiisa, xishoodka, garaadka caqligiisa oo lagu laray dadaalkiisa ayaa Nunes ka dhigay hamigiisa ugu weyn inuu noqdo sidii uu qoyskiisa kaga saari lahaa dhibaatada faqriga. Sheekada weeraryahankan ayaa tilmaamaysa mid ka fog hodantinimada kana dheer wax badan. Si fudud haddii loo dhigo, Darwin waxa uu ka soo jeedaa xaafad iyo qoys gabi ahaantoodba sabool ah. Ciyaartooygan waalidkiisa laga bilaabo hooyadiis waxay ahayd mid iibisa dhalooyinka, halka aabihiisana uu ahaa shaqaale dhisme oo shaqadiisu ay aad u yarayd. Aabaha Darwin ma haysan wax dammaanad ah oo dhinaca lacagaha ah uu ka helo goobtiisa shaqada, mana ahayn mid daryeeli karta qoyskiisa amaba ku filan. Darwin gurigooda waxa uu ku tiirsanaa Silvia Ribeiro oo ah hooyadiis, taasi oo lugeyn jirta waddooyinka Artigas si ay u aruuriso dhalooyinka la isticmaalay, kadibna ay u iibgeyso shirkadaha dib u warshadeeya. Lacag yar ay ku bedelan jirtay si ay u kaabto nolosha qoyskooda. Wiilkan waalidkiis waxay awoodeen inay kare ka bixiyaan xaafadaha ay degan yihiin dadka saboolka ah, maadaama iyaguba ay yihiin kuwa ugu horreeya ee sabool ah cuntana aan xitaa haysan, waayo ma aysan awoodin inay bixiyaan qiimo qaali ah oo ay ku degi karaan xaafadaha dadka hantida leh. Halkii ay deganaayeen qoyska laacibkan, dadku waxay maalin walba u dagaalami jireen inay helaan xabad rooti ah oo ay noloshooda ku maareeyaan. Tani waxa ay muujinaysaa dhibaatada uu ku soo koray wiilkan. Tan ugu murugada badnayd ee caruurnimadiisa waxay ahayd in marar badan uu sariirta ku seexan jiray isagoo calool maran oo aan waxba cunin habeen iyo maalinba. Sheekadu way ka sii daraysaa xanuun ahaan marka la eego. Haddii aad xasuusato in marka uu butaaco webiga Gorem, qoysas badan ayaa la ildarnaa daadad, waxaana iwaanayeen hantidooda yar. Qoyskiisu qayb ayay ka ahaayeen. Wuxuu aadi jiray dugsiga laga bilaabo 7 subaxnimo ilaa 3 galabnimo, isagoo aan haysan wax raashina oo uu iskuulka ku dhex cuno. Si kale haddii loo dhahana, qoyskiisa aysan awoodin in lacagta bareega ay siiyaan. Caruurta kale waalidkood kuwa ladan waxay u iibin jireen caruurtooda cuntooyin fudfudud, laakiin Darwin aabihiis iyo hooyadiis ma awoodin taasi. Isagoo calool maran ayuu aadi jiray iskuulka, wuuna ka soo laaban jiray. Marmarka qaar waxaa dhici jirtay in saaxiibada iskuulka la dhigtaa ay cunto yar siiyaan si ay u dhaafto murugada gaajada. Aynu markan jalleecno Darwin Nunes iyo bilowga xirfadiisa. Markii uu tiyadiisa ku soo bandhigay waddooyinka, waxa uu dareemay in la joogo waqtigii uu tijaabin lahaa akademiyadda. Waxa uuna qayb ka noqday Lalus Academy. Tijaabo guul leh kadib, waxa uu ku biiray akademiyadda magaaladiisa ee Lalus, laakiin da'yartan ma aysan haysan funaanadii agab uu ku ciyaaro oo ma aysan u quuri karin. Wuxuu qayb ka noqday akademiyadda San Miguel oo ka yara xooganeed tiisii hore, weliba xiriir la lahayd kooxaha waaweyn ee dalkiisa. Masiirka Nunes ayaa isbedelay maalin barakaysan sanadii 2013-kii, markii Jose Bidoma oo ahli Uruguayan ah uu arkay wiilka yar oo wacdare dhigaya. Marka ay dhammaato ciyaarta, halyeygu ma uusan ka labalabaynin inuu si toosa ugu tago gurigiisa, isla mar ahaantaana uu la hadlo waalidkiis
isagoo ka codsanaya in wiilkooda ay u kaxeeyaan caasimadda Uruguay maadaama uu leeyahay hibi ciyaareed oo kubadda cagta ah weliba cajiib ah. Isagoo jira 14 sano ayuu isku diyaariyey inuu galo safarkiisii ugu dheeraa taariikhda noloshiisa. Waa wiil ku soo koray tuulo yar, laakiin imaanshihiisa caasimadda Uruguay waxaa qalbigiisa qabsaday cabsi weyn, waayo wiiligiisma uusan arkin nalal waaweyn oo ku xiran bartamaha magaalada. Isagoo ka hadlay waxa uu yidhi, "Baska wuxuu igu dejiyey busteejo, waan baqay, maxaa yeelay wiilgii ma arkin magaalada intii aan noolaa, weliba meel walba leer uu ka shidan yahay." Waxaa noloshiisa soo martay waqti uu go'aan ku gaaray inuu joojiyo kubadda cagta. Wuxuu ahaa 16 jir iyo mashiinka goolasha kooxda dhalinyarada ah ee Peñarol, laakiin waxaa soo wajahay nasiib darro, wuxuu ka dhaawacmay jilibka. Xiddiga ayaa lagu sameeyey qaliin, waxaana loo dalacsiiyey kooxda waaweyn, laakiin nasiib darro mar kale ayuu ku soo laabtay xanuunka jilibka. Fursaddii ugu dambeysay isagoo ka niyad jabsan kana quusta kubadda cagta ayaa lagu sameeyey qaliin. Ku dhawaad 2 sano ayuu la jiifay xanuunkaasi, ugu dambeyna dib ayuu ugu soo laabtay garoomada isagoo kasii wanaagsan sidii hore. Nunes waxa uu soo maray akademiyadda dhalinyarada ee Peñarol, isagoo u dalacay kooxda koowaad 2017-kii. Awooddiisa gool dhalineed ayaa ka caawisay kooxda Peñarol inuu kula guuleysto koobab kala duwan. Bishii Agoosto 2019 wuxuu ku biiray kooxda Isbaanishka Almeria ka hor inta Benfica aysan kula soo wareegin 2020-kii, heshiis rikoor naadi ah oo ku kacaya 24 milyan euro. Miyaad sawiran kartaa in saxiixa cusub ee Liverpool uu yahay aabe isagoo 22 sano jir ah? Gabar timacad oo lagu magacaabo Lorena Manes ayuu xiriir jecel la sameeyey. Sida la sheego, xiriirkooda jecel ayaa soo bilowday intii uu joogay Uruguay. Muusan inkirin markii uu Yurub tagay, isla mar ahaantaana uu noqday laacib noloshiisu isbeddeshay. Xiriirkiisa ayuu horumariyey, nolol qurux badan ayaana kala dhexaysa. Hadda Nunes waa aabe, waxaana u dhaxda gabadha lagu magacaabo Lorena Manes. Xilli ay soo dhaweeyeen cunugooda oo isna lagu magacaabayba sida aabihiis magaca Darwin. Lamaanayaashan inta badan lama arko iyagoo damaashad ku jira, balse hadda ayay muujin doonaan awooday u leeyihiin iftiimiyaan guud ahaan gobolka meersaadka carriga Ingiriiska. Waana xidiga loogu doonista badnaan doono in la arko wejigiisa markuu bilowdo xagaaga cusub. Darwin ayaa booska kala baxay Sadio Mane, waa ciwaan uu u qalmo in lagu maamuuso. Waxa uu noqon doonaa midka shaqda Liverpool ay ku xasuusan doonaan Luis Suarez ama Fernando Torres. Hadda waa laacib ka tirsan kooxda Liverpool, waxaana uu noqday saxiixii ugu qaalisanaa kooxda. Wuxuu bartan ka geli doonaa koox iyo taageerayaal xamaasad badan oo jecel guulaha, sidoo kalena aan aqbalin guuldarooyinka liita. Wax badan ayaa laga filayaa wiilkan cajiibka ah, tusaalaha ugu weyn ee laga bixin karo ay noqonayso wiil baahi ah oo aan weli ka dhargin lacagta lagu sheego Yurub. Wuxuu wacad ku maray inuu cooska afka u gelin doono difaacyo badan, goolhayaal badanna uu wareysi ka qaadi doono, shabaqyadana uu daris la noqon doono. Darwin Nunes ma ahan mid baqa, waa geesi tallaabo dheer boobka difaacyada sida ay biraha ugu cabiran yihiin. Shuudkiisa la mid ah gantaalada ayaa ah waxa uu aadka ugu dheereeyo ninkan timaha dheer. Su'aasha milyanka doolarku ka ceyso waxa ay tahay sida ay kooxaha uu wajaho uga hortegi doonaan shabeelkan gaajaysan ee aan kala aqoonin in 18-ka ay difaacyada joogaan iyo inay maqan yihiin. Aragtidaada ku soo qor qaybta hoose ee commentiga. Ilaa dhammaadka, haddii aad nala joogtay, like saar muuqaalkan. Haddii 10K oo lagi ka badan muuqaalkan la saaro, qisada laacib kale ayaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa. Laacibka xiga adiga ayaa dooran doona. Ku soo qor qaybta hoose ee commentiga xiddiga aad u xiisa qabto inaad ogaatid noloshiisii iyo weliba heerka uu maanta kubadda cagta ka joogo. Haddii aad Facebook ay nagala socoto si aysan kuu dhaafin sheekooyinka xiisaha leh halkan soo dhigno, beejka follow dheh, magaca kor ku dhufo, hubi inuu beejka follow ku yahay si durbaba ay kuu soo gaaraan barnaamijyadeena xiisaha leh maadsanid.